haddaan idiin sharaxo dadka ama aan u dirayno ama bilaantayada ama maqalkayaga ama muuqaalkayaga ka warhayay waa dawladda Soomaaliya baaq aan u diraynaanu isugu nimid meeshan aan isugu nimaadne golaha sare golaha dhexe labada aqal ee Soomaaliya madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya oo dhan madaxdeeda iyo mujahadaba waxaan u direynaa baaqan inaan kaga soo horjeedno dawladnimada ka dhigtaba meesha sababtoo ay tahay xuquuqdii aanu hadaanu beesha Reefaq Cumar ama Sheekhaal nimba sidu u yaqaano xuquuqdii aanu ku lahayn dawladnimada iyo waddanka intaba maanta waxba kama hayno waxaan leenahay haddaan sida ugu dhaqso badan ama baaqa annaga oo joogna waddanka Mareykanka aan idiin soo jeedinay marna walaalba wax lagu doonaa marna muruq baa wax lagu doonaa walaalbaan markii hore wax idin kaga dooneynaa haddaad walaalnimada aad ku diidan de wixii Ilaahay nin waliba qaabkii uu wax ku samaysan ama ku difaacatay isaga yaqaanay haday asmatay haday eebatay haday muruqtay noocii aanu doonaa aanu isticmaalayna dadka qaar iyaga oo wax doonayay caloosha wax ku haystaan kuma haysan karaan dawo hadaanu nahay beesha Sheekh Khaled hadaan aan ku haysanina hadii baaqayaga oo nu dhammaan beesha Reefaq Cumar guda iyo dibad meeshay joogaan baha joogaan aan isku raacsanahay sida ugu dhaqso badan waliba aan xuquuqdanadi naloo soo bandhigin dee duco iyo damba waanu ku garab taagnay inay dowladay waanu ka baxnay wixii haddii baaqayaga iyo xuquuqdayadii laga soo jawaabo oo naloo soo dhigana duco iyo muruq iyo xoog iyo xoolo intaba waa la garab taaganahay war khayr badan baan idiin rajaynayaa nimanka beesha Reefaq Cumar ee meesha isugu yimid iyo inta soo abaabushay khayr badan baan idiinku ducaynayaa insha Allahu ta'ala wixii inaga maqana Alla bar iyo xoog labadaba waan ku qaadi karnaa waanu ku soo dhacsan karnaa aad iyo aad baan idin salaamayaa wiilashii soo hambalyeeyay iyo wiilashii soo qaban qaabiyay iyo isku soo dibirayaashiba Maxamuud Yuusuf Cabdi waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantahay thank you sida ma garanaysaa ugu dhiirigelisay jaaliyada beesha Sheekh Khaled iyo dhamaan beesha Sheekh Khaled